madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu helinayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland ayaa maanta oo Salaasa ah taariikhduna ay tahay 1/12/2022 waxa uu habka maqalka iyo muuqaalka video conference kulan kula yeeshay safiirka Ingiriiska iyo kusimaha safiirka Mareykanka. Ugu horreyn madaxweynuhu waxa uu uga warramay safiirada xaaladda guud ee baaraha ka jira Soomaaliland, taas oo lagu qiyaasay dad gaaraya 1 milyan iyo badh oo qof inay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Waxaanu madaxweynuhu si qoto dheer ugu hadlay in taakilada caalamiga ee Soomaaliland loogu talagalay aanay noqon mid loo soo mariyo cid kale oo lagu saleeyo qorshaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynuhu waxa kale oo sharaxaad ka bixiyay howlaha doorashooyinka ee dalka ka socda, sida tartanka ururada siyaasadda iyo qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland ku soo foole, sidaa darteedna ay xukuumaddu diyaarisay qarashka ku bixi doona diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Ugu dambeyn, safiiradu waxay madaxweynaha uga mahadnaqeen kulanka ay la qaateen, waxaana ballan qaadeen in Soomaaliland si dhow ula shaqeyn doonaan. Khadra Saxan, Sahan TV, magaalada Hargeysa.